إنا لله وإنا إليه راجعون إسماعيل علي فراح إسماعيل دوبتو أو كمدها برياشي إغو عان سنة جيغ سوماليدا نلشي سنة كو سوقاتي معلن نمو إسلاماركانا مدو كبادن لحدن سندود معلنها أو سو ساري سونا برباريي غار بدن أو كمد مدحدا يهل دورك سوماليدا إي مانتا تاليسا أيا آس قران وحلوغو سميي حبالها بريغ مغالا ده هرقيسا إي هلايا معلن إسماعيل علي فراح إسماعيل دوبتو آس كقران إي لوغو سميي مغالا ده هرقيسا وحاكا سوقيب guud ahaanba bahda waxbarashada Soomaaliland mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda Soomaaliland ahzaabta qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale madax dhaqameed iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan kuwaas oo dhamaantood sharaxay isla markaana ka faalooday sifooyinkii uu caanka ku ahaa bare Ismaaciil Cali Faarax Ismaaciil Dhubato iyagoo Ilaahay uga bariyay inuu naxariistii janno ka waraabiyo ehelkii asxaabtii iyo qoyskii uu ka baxay iyo bahda waxbarashada iyo guud ahaan qaranka Soomaaliland uu samiriyo iimaan ka siiyo وصلك التعشديني عن إسماعيل وفير شمال لنبي غان إسماعيل بطل وحكم بدها معلمين تيسو حبرتي انت ما انت لغي عليهم السبوكي إسماعيل لان المبدي لها تشوغان المبدي لها تشوغان وحينا بحي نوي إلهي هون حرس haddii laba macallin dagaalamaan haddii laba maamula murmaan haddii cid uun madaxda sare ee wasaaradda ama cid uun waxa waxaa ninka kaliya dhax arara ee runtii ma taqaana marka waxa macallin sidoo wasiirku ba sheegay ama dadku ba sheegay horta macallin ummadeed buu ahaa runtii runtii wuxuu ahaa nin aan waqtigan sheegay 1975 markaan ugu tagnay bay dhabo in aan la intayadii ka tagto xaggan gobollada waqooyiga oo dhan isagaana qaabilo la soo dhaweeyay xataa afka meemeygu ka jiray ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo inteena noolnaa inuu ilaahay iyagana naxariis ka daba geeyo xaqda iyo dariiqa toosanna ilaahay inuu hanuuniyo cabdiraxmaan cabdiqare yareere iyo ismaaciil dhubato ismaaciil cali faarax oon aaskooda labadaba maanta nimi waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay qabriga u nuuro qabrigooda ka dhigo guri guryaha ka mid ah jannada su'aalaha malaa'igtu ay weydiinaysana ilaahay u fudaydiyo xaq laakiin waxaan halkan ka tacsiyeynayaa macallinkaygii Ismaaciil waxa uu ahaa macallinkaygii maadada Soomaaliga ee secondary-gaygii iskuulka Maxamuud Axmed Cali markii dambena waxa uu ahaa gudoomiyihii waxbarashada gobolka qaybta bariga yacni waxa uu ahaa shaqsi aad u wanaagsan macallinnimada kalsooni fara badan leh ardaydu ay jecel yihiin dadka iyo bulshada uu ku dhex nool yahay ay jeceshahay diintana ku wanaagsan dadnimada ku wanaagsan hadal cad runtii ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdowsa ilaahay geeyo dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland waan ka tacsiyeynayaa ninka sano uu yahay soo saaray anigu sifooyinka horta ku sheegay waxa ka mid ah ninka wali maan arag isagoo cadhaysa weligay ma arag intii aan garaacay Ismaaciil waan arki jiray isagoo cadhaysan subax walba isagoo faraxsan maan arki jiray waa Mowlid Maxamed Saciid Sam News TV magaalada Hargeysa.